بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما أنت وبشو تاي سديد بشي لحد وها شرك كوبان سكوي مدي مدحوينها جمهد سومالان أنيقا إيو قدقا رقالها يقول وزير هذا يضوى هوش ألغا تشريع أما لغو هذا حالان أدو أتكا على رتسان خان الدبيعيقا حقا لك يمدي كارهان أبارها سير بركا عالم قرن سامي وينغن سيقار النوس سامي إيو إلها دلك لغو إلها دلك لغو هرمان كارو أما ميلها دلك لغا لغاتسين كارو إن دخلي دلك كور لغو قادو دانكو هرية أبارها saad la socotaan madrasa meel la socoto xaalad adag baa sanadka jirta oo abaaraha geeska afkoodan la qabno aan roobkii gugay iyadoo horaba gugii horana nagu yaraa maantana gugii maanta oo aad iyo aad runtii u yaraaday dad iyo dunida maanta ay saameyn ku yeeshay abaartaasi waxaan la rogrogay oo la isla gartay in marka koowaad madrasa meel u diyaargarowdo xaaladda adag isku tashi nafsiya tu shaqsi iyo tu bulshaba inuu madaxweyne Soomaaliya u diyaargaroodo sida xaaladda adag la isku tashan lahayn laba sidii aan waxa kaloo la isla soo qaaday in sidii aan u heli lahayn macaawinooyin macquul imaarta waxtar ah oo dadka dhibaatada laga samata bixin karo dowladaha saaxib badanahay iyo hay'adaha caalamiga ah iyagana sidii marti loo hawshaan looga hawlgal lahaa waa laga hadlay in isla wixii xukuumaddu ama dowladdu budgetka suuragal noqon karaya haddii xaaladdu masaro si adkaato in lagu xisaabtamo in xagga mashaariicda horumarinta ee qaranka in la hakiyo muddada 6 bilood dambe wixii suuragala ee dib loo sameeyo rearrangement ama dib u habeyn ama in maarte loo bedelo mashaariic qaybo ka mid ah oo aan loo arki karo in sanadka dambe la fulin karo ee maanta daruuri in emergency ahayn in loo bedeli karo in wax laga qabto xaaladda abaaraha. Arrinta sixir baraka waa wax caalamiya oo adduunyada dhan saameeyey xukuumad ahaanna lama yareysan wixii laga qaqaban kariyey waa laga qabtay waad la socotiinoo waxa la wixii raashinka daruuriga ah 90% ayaa laga dhimay wixii suuraa tasiilaad la samayn karay xukuumaddu diyaar buu tahay kaan u dheer wuxuu baahan yahay in la iska kaashado sida gaarku waxaanu sida gaar nagu saameynayaa iyadoo caalamka oo dhan ka kacday maarta shidaalkii oo wax walba ku fadhiyo markuu shidaalkii kacay wuxuu taabtay wax kasta oo daruuriya iyo wax kasta oo daruuri ahayn buu taabtay sidaa darteed waxaan u baahan intaa qudheeda in ganacsatada iyo xukuumaddu ay iska kaashadaan ina si arrintu si adkaatana u baahan tahay in arrintu si adkaato oo xaaladda dee dagaalada ka bilaabmay labada dalay waaweyn ka dhex bilaabmay saameyn weynba ku yeesheen marka inay hadduu dagaalaas istaagi waayaanna inay si adkaato ama xaaladdu ay ka sii darto waa suuragal taa qudheeda sidii looga diyaargaroobi kariya looga diyaargaroobi lahaaba guddiga iyo madaxweynuhu ka wada hadlayeen waxaa kale aad looga hadlay in dalka ilihiisa dakhliga sida macdanta khayraadka badda sidii loogu heli lahaa maalgelin ee dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa taana aad iyo aad baa runtii looga dooday guddigana runtii aad iyo aad ba uga soo shaqeeyeen waxay soo hordhigeen aynu soo hordhigeen warbixin tabaqya tiran oo ay kaga hadlayaan sidii isbeddel dhaqaale dalkan loogu sameyn lahaa loona heli lahaa in laga faa'iideeyo khayraadka dabiiciga Soomaaliya leedahay hadday tahay macdan hadday tahay beeraha hadday tahay maarata kalluunka khayraadka badda xoolaha oo qaabkeeni hore laga bedelo oo qaab ganacsiya oo xoolaha la dejiyo oo la dhaqo loo bedelo inahaas bay inta badan si wanaagsan soo dhigeen
madaxweynaha iyo annaguna waxaan la qaadanayna hawshaasi ay ka wada howlgalno, iyadoo laleeyahay intii aynu sugi lahayn maalgashi dibadeed ama lacag dibad timaada. Maanta ummad waxaan qabnaa ummadda reer Soomaaliland ganacsateeda iyo intii soo inay in badan oo dhaqaale ah ay wax ku qaban ay wax ku qaban karaan, intii qof ajaanib maalgelin lahaa inay ganacsateedanu fahmaan inay iyagu qudhuda ay maalgelinta samayn karaan oo ay macinta maalgashan karaan, kalluumeysi maalgashan karaan, beeraha maalgashan karaan, xoolaha maalgashan karaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliland ganacsatada ugu haysata si sixir baraka loogu hortegi karo, kow in ay maalgelinta ay maalgashadaan khayraadka dabiiciga ganacsatada reer Soomaaliland oo aynu ka guurno un inta yare aynu noqonay nin walba inta yar ka yaqaano oo ah maratay in dibada xoolaha keeno gudahana wax ugu yeesho. Taasina wata keentay maadaama inagu ayna waxba soo saari noqonay bulshada waxba soo saarin inuu sixir baraku si gaara inagu sii aafiyo dalba dalku ka wax soo saar badan yahay ka sixir baraku aafidiisu ku yaraanaysaa. Marka aad iyo aad mar labaad ima saddexaadba waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland waqtiga adag ee dabeeciga xagga alla ka yimid ee aday abaarta iyo adda sixir barar tahayba inaynu iskutashi aynu ka sameyno xukuumad ahaan iyo shacabi ahaan iyo cid walba oo wax laysku riixi karo cid lagu eedayn kara aanu ahayn waxa maanta taagane hadday tahay sixir barar iyo adday abaar tahayba waxa Ilaahay keenay tahay. Aad baad maadsantii. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.